كل سوري هذا اصحاب شرفت له شو هذا انا بو دارتك كلان مايو مولا قاعد السلام شو هذا نالن مايو انا بو دارتك كلان مايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل والبعد الدنيا دي كجوكتان واحنا دين رجينية عافماد يا عبادة صوبا أولاك ياسين عبد الرحمن أو يا صوماليا أنا يا رياد بأنه إن شاء الله فلان غير الله وحي إنك لقد بون نحن نقول بالعادة أنها قوانة النمع إلى هذه استي الله وحي لها رجيسة وحي لها رجيسة سومالي اللي نبغى نمع الله وحري واقبر دوبارك حرق هذا ولا يحشون جري قري يقدر دربا هوا الله حري قبر دي مع الله وحري وين واحد الله وحري سومالي وين بيشكتي أرن سوماليات بيك هذا الشيء قد يص سوماليات بيك هذا الشيء ولا حري أوكي هلا إيش بقوله حبس جرق بالوسمي هلا إيش بقوله حبس جارك بالوسمي سيمك حياتي بعد ما طيه هو ينكي يا عاركي يا دمركي بالوجرية أليس كان منكم رجل رشيد ما عقلي عقلي ما وين العقل واحد كان وحلا يا مسكر ما إن الله إن الدين عند الله الإسلام ور عقلي ما وعوية إن هدي الله حرو وعادي دي فقل وقلت لقل برة تنفرت جيسوتك حين ركب بالوسمي استكودي لكن إن أبى هذا عملية لو سمين يو عفوا ما مقرنا يساعي حاله ده كتير أوتك تي الله حري دوا قنيمة يا رسول الله هو قنيمة ويان والله بالله تلا هو قنيمة وأنا ضعيف قنيمة ويان مش وجود ميسوي لي إلى هو حياة عنا قادنا ووح لقح الشوض والله الذي لا إله غيره ورهبلو ما أنا هين وش لقوا فين الجري لقح شونج سمال لام بهبلو قيمة كلها يعني نحن كاسات بواحد نشورين جري هبلو ويكون بدوني هني سوى عين دي ما لها كنا بع عيدا دولك كلا سماليات بع عيدا هبلها يقال له ذبير كبير اللي حرق يجري دولك يوف الله ودن كاسو تيل لورين جري وعار واعب سوى عين دي وارين انت الله حلو واعب هير سمال لام إن الله حروا عيب ووح لقح شو ذو ويان ولي بوح دي وحمد لين لا إله إلا الله محمد رسول الله دمركو حدود ملا دي دمركو حدود ملا حدود با أقلي كرا إيدا أقلي كرتا أيايا أقلي كرا وحوال با أقلي وبدون الحدود وياه وينكو رب وحي دونا نهسوق ابتينو ميل بيان كلا هاديني لكن إن الله وحده سومالي سيلا جاكا مغلل ما دري الله حسوا عيب ده وحسوا عيب مدة ذكرها تو إن أنا تنمح الله وحده كوبا كلاته لاس عانه يبور مدة جوا سومالي ما شجر الله مدة حده تنمح الله وحده بس قف كده دوري ده هي سومالي شجر والحده يا إن الدين عند الله الإسلام سوى عين ده هذي لاس عانه كسو جدو يا هذي بور مك سو جدو أو عاود واركم أنا بور مك سو جدا سومالي أنت كده واقعية كودي واحد كان وحفي عن ما حد أنا يرتل ده حد جيا حالات النوع عنصة والله هير كان لجارسينه يا ما في أنا سيجارو ولي بدي دورية ده وعيب والله قف كهدو دورية ده يا هاي وصو هذا القاض وصو مالني مو خالدين فيها أبدا بقى شيخي وعادي بامري نينكي وعادي بامري ده دمر كيبا لا إله إلا الله وارين انت هلا سودا يعني يقولني ما هقادر النور يا رجال قبل ده هلا سودا يسكح شوضة وهو عارك حشوضة وقبل ده سودا مرتدي قبل يدي هو يجي مرتدي هو يدي أبوان كان هرجي ساي إن أنا يرلو حيرة صمال لما لو حيرة كانت عوا لا إله إلا الله محمد رسول الله ما هذا دين دقن كي يسوع أنت يو واحد كفاني ما واحد كف دقن كات كفاني جرتين ما
duwad badad ka wad bildacayeen jirteeno xikmad iyo fikr iyo talo iyo maansu suugaantinimada de suugaantu ilaan waa haweenka la xushmeeyaa lan waa haweenka laga xushoode awal bay dar alla u dulmanaayeen hablaha soomaaliyeedniyo oo u dayacnaayeen oo u dulaysnaayeen oo meel walba ugu liiteen oo ugu dhibanaayeen timo dheertuna waa bilaa xuduud waa bilaa xuduud caqlu waxa shaqeeyo kan suuliga in lagu tago looguma talagelin inuu shaqeeyaa loogu talagalay inan yarba waxa lagu xirayaa soomaaliya sheegtay waa ceeb waxaas annagu rag baa intaa somalilan ku hadqaya muxuu ahaa ninkii soo qabaniyo war ninkii ciidiska idin la ahaa muxuu ahaa cadceed maydan arkayn jamhuuriyaddu iska dhiibay waa nin ciidina xiri mayso waa frii baanu taaganay cadceed soo maydan arag waa baasweerkiisii facebook ilaa qalbigiisii waa la rogadeeyey laantuu ku hayaa intaa ciidi kama hadasho hadduu muqdisho tago iyo hadduu boosas tago baa lasoo dhaweynay xabadii muqdisho tagto maxaa loo xidhaynaa xabadii boosaas tagta maxaa loo xidhaa iyo xabadii muqdisho tagta iyo xabadii soomaalinima sheegta waxaas waa ceeb waa ragga xirxira fiiriya waa ragga xirxirina oo waxbaha ka reebinina laakiin in maad reyaal gabadha sii daayay wallaahi billaahi tallaahi magax xumaad ka dhaxlaysaan oo ceeb baad ka dhaxlaysaan baan ku yidhi middee kale reer xamar war gabadha hadday xamar joogta maad ninku dartaan ama guur siisaan haddii la qabo haddii kaleto halkeedaaba iskaga habsatay waa doogtiin qofkii halkaa galay inaan lasoo celinlayna uniyo dadakan useeyiin waad boogtiin qofkii halkaa gala siduu ku soo noqda inay adag tahay bal xamdo yartaa iminka ilaasha oo bal ninna ku dara haddaad doontaan fukaan sabamayaan war yaareeniyo dadakan idiin soo cararay oo la xirxirayo sida u dhaama unukaa iska lehna daaya ilaahiynaa sharaf leh nabigiina maxamed ku salliya wallaahi aladii laa ilaaha kayru waxaa kan cadhaa kaa qabanaysa inantaas soo dhaweeya kuwa lamidka soo dhaweeya fikirkuna soomaalinimo ha ahaado dadkii waa idiin soo cararayaan unukaale baad odhanaysaan adhowdiina allaxmay u dhimanayaan dadkii maxaa iminka laisku hayaa adaad uu danaystaa waar waa ilbax weye wee la gashayo laantuu guraya cidi kuma haysato anugu qabsamayno laa ilaha illa allah qabsamayno weligiisba laantaa guro arrinka coldoon isaga insha allah dib baanu ka dhiganaynaa marka gabadhaa hala sii daayo waar gabadhaa sii daaya waa ceeba gabadha sii daaya reer soomaalilan may maqlaysaan caqligu ha shaqey waa gunnimo niyo sala caleh gabadha sii daaya niyo bal gabar la xidhayo hooygii murtida iyo hooyadii abwaankaay dee hooyadii waa idinka xabsiga dhigay sala caleh ma hooyaa la xidhaa ma gabar baa la xidhaa ma milmay dishay ma waxday haday may dee kaa un bay sheegtay dee walaal adduunku waa dimuqrasi khasab maaha inaad kulligiin isku wada fikir noqotaan sheekh iyo shariif inaad isku fikir noqotaan maaha dee iminka kan ani qadaadu anigu sheegay waxaa laga yaabaa intuu doono inuu iga qadaad weeyey waar isku xishoonay blog baan saaraya wax kan uska gaashka xanuun weeye gabadha hala sii daay aniga sharafayga mudanyin dadcay waxaa la yidhaaho wuu dufoogaa soomaalilan anu ma caayi karo sheekh bay leeyihiin shariif bay leeyihiin wadaad bay leeyihiin wax nooc wal bay leeyihiin waa dad soomaaliyeed wey nin xalaal ku dhashuuna xil dhibaa inaan iminka qoom soomaaliyeed cayo layguma barbaarin laakiin in gabar soomaaliyeed oo la xidha aan ka aamuso inaad soomaalinimo lagu xidha waxaas waa waalidee laa ilaha ila allah wax loo dul qaadan karo maaha nin baaraga wuxuu yidhi inantii garabo lagu kufsaday ka sheekay war tan garabo lagu kufsaday iyo tan xabsiga la dhigay maxay isdhaabaan tanba waa la ciilayo caawa silcbay xabsiga ugu jirtaay xanuunow adar axmed ii sheegnaa danta iyo sharafta iyo karaamadu waxa weeye in la sii daayo gabadha may fahan sharaftu waxa weeye in gabadha la sii daayo isku xishooda
caar wey hooyo wey walaal wey xabsi ma geyda gabari salla calee looma samayn xabsiga nin baa loo sameeyey xabsiga niyo nin baa loo sameeyey xabsiga looma samayn 70 xaaladooda dumar aan loogu talagelin xabsi aysan ku habboonayn baaba jirtaba waa weyn xaalado dumar bay iska geli kartaa caafimaad ahaan baysan ugu baahnayn nafsad ahaan baysan ugu baahnayn waa isku xishooda ilaahayn ka yaaba niyo waxaana xishoon baa tiina gabadha sii daaya niyo runtaa laydin sheegaya niyo gabar la xidhayo ka war isku xishooda niyo adduunka 21 baa lagu jiraa sala caleh 21 waa qarnigii 21 qarnigii 21 baa lagu jiraa qofku xor buu leeyahay xoriyatulqowl baa jirta iminka boora ma kumanaan calanka soomaaliya aaminsan baa jira ma la wada xidhaya diintaa meelaha kale no adduunka kasbashaa loo baahan yahay shacabka soo jiidasha u baahan yihiin wadaad qadiyadiina iyo fikirkiina wixiin idiin dhaqaaqaan oo idiin hormaraan aad doonaysaan dee dadka xoriyatulqowl ha la siiyo 100% maaha wixii inay same noqdaan dadkii isku fikir noqdaan maaha shanta farood ilaahay ma simin bini aadamkuna waa sidaa naciimaha la sii daayay war inanta sii daayay ninka la yidhaaho ooldon baa isu haray ooldon way la gasha dee ooldon ninka la yidhaaho way la gasha anu waanu cudur daaraya ooldon ninka la yidhaaho waanu cudur daaraya dhowr si baan ugu cudur daaraya waxa weeye waa mido dee ooldon horta awalba ma uusan aaminsanayn waxa la yidhaahdo soomaaliland inay ka mid tahay soomaaliya ma uusan aaminsanayn taa horta idinka dhaadhacdo waxaad niyadiina gelisaan oo loo baahan yahay inaad naftiina u sheegtaan ooldon awalba hankiisa iyo fikirkiisu ma ahayn soomaali labada tan isu haray le shan bay ahaayeeno shantii laba unbaa wada joogay saddexa kale way maqnaayeen isugu jaajarkaan gashanaya laba unbaa wada joogay shanta soomaali weyn laba unbaa wada joogay shantu meel isugu timi garamaya inagu unbaa sheegsheegne ilaahay isu keena ooldon soomaalilan soomaalilannimada isuu aaminsana awalba sidaasuu aaminsana soomaalilan inay madax banaanaato ay dowlad noqoto wuu aaminsanaa wuxuu hadda aaminaya maaha bal ii sheega inuu meel uu ooldon ku leeyahay soomaalilan waa maamul goboleed ama waa ma odhan weligii gaarise anaa leh markuu leeyahay diri dhabe dee shanta soomaaliyeed buu ka sheekeynayaa war may fahantay soomaalilan stabtaha jabuuti oo kale ka aaminsan yahay may fahantay midda kale qofka bini aadanka lagama abaal dhaco muxuu lahaan way war waxa kan iyo seebuusan u lahayn ooldon cudurdaa ooldon intu soomaali u qabta cid u qabata ma jirtay ilaahay baa laga baqaaya ooldon intu soomaali u qabta cid u qabata male aniga laydaa su-aarin aan ugu cudurdaari baa jira walaashay faaisa ilaahay magaranaysaa ayay qabriga ha waasiyahana u dambi dhaafo caafimaad sariican ha siiya berigay xanuunsatay ayaan la hadlay ooldon isagoo hargeysa jooga waxaan ku yidhi ooldon aniga arrinkaas inaad gashan duuniya gabadhii muqdisho jirta xaaladaasaa jirta wuxuu yidhi haya laakiin hadda hawl baan ku jiraa buu yidhi lacagaan aruurinayaa niyo qarxii baan wuxuu aruurinayaa marka hawshaasaan ku mashquulsanaya buu yidhi laakiin insha allah hawshaas hadda iga soo gabagabado waan gelaya maba uusan gelinba taanu haddaan oran lahaa ka war ooldon arrinkaasu ballan qaaday gabadhii buu ka jeensaday waa jaahilnimo arrinka kaluu ku mashquulsanaabaa ka badnaa qarax 400 qof ku dhinteen hooyooyin imaatooyin laba ku mashquulsan dee gabadhii kalena ilaahay faraj buu u tirayo waxa weeye ninka la yidhaahdo taabid ilaahay ha barakeeye iyo dowladdii soomaaliya iyo hawsheediiba dhabaysaba marka waxa weeye waa ninkii dabeerka daweynaya dee ninku waa ninkii dabeerka daweynayay middeeda kaleeto ninankan waniyo dee hooyadaa cidna dhaafsamayso adugu qof bini aadan oo hooyada cid dhaafsanaya ma jiro nabigaaba yidhiba yaa adduunka kugugu fadli badan summa ummuk summa ummuk summa ummuk summa abuk ilaah abiya u naxariis hooyadiisa nool baan jeclahay dee ninaan hooyadii arki karin ka warran hooyadii nin aan arka bal maaday rayaalo idinkoo laydin hooyadin ma arki kartaan ka warraba idinkoo laydin yidhi hooyadiin ma arki kartaan ka war war adigoo hooyadaadii ku dhashay lagu yidhi ma arki karto ka war maxaa ka sheegaynaysaa niyo dal baad sheegtay waxaad doontaad ka cararaysaa waxaad doontaad marmarsiiyo ka doonaysaa ma ogtay qofka waa la akhriyaa bini aadanka
aldan sawir usii jeeday inaad aragteen baan u maleynayaa uu leeyahay waan tashanaya waan fikiraya muxuu ka fikirayaa ku tashanaya uu wareeraya qofku bini aadanka waa loo garaabaa waxaa kaloo jirta habeen sanad guurada caruuskiisa kelmado waxaa jira markuu codoon aad akhriso aad ka naxayso uu soo dhigay sanad guurada arooskiisa arayu yiri xusuusta sanad guurada arooskiisii erayu yiri ma xusuustaa dee murugaa ka muuqtay oo wuu wareeray oo macnaha reerkiisii intaas in xabsi baan kaga jiray buu yiri ina saasaan ka ah marka ninankan walaalayaal qadar buu joogaa hooyadii ma arki karo muqdisho ima ba ku leeyahay dee muqdisho hooyadii ma joogto hooyadii muqdisho ma joogto hooyadii burcay joogtaa waxaanu khayaal suuqan canayna inagu marka xaaskiisii mar hore ugu dambeysay hooyadii mar hore ugu dambeysay waxaabuu sasabanayaa nimana kan gabadha xidhayaa daymayaan isaga hooyadii iyo xaaskiisa dee ninankan wuu baahanyay marka ninankan waa in loo garaabaa ninankan waa in loo garaabaa maqal dama waa ilaah hadduu fikirka khalad ka dhacay dee imisuu wanaag sameeyey imisuu wanaag sameeyey imisa waa ninankan waa ninkii dabeeraha daweynayay dee waa ninkii dabeeraha daweynayay waar kuwa kana sugaan gale middeeda kaleeto war idinkiibaaba layskiin tusay intiina tan talyaanigu guubaystay idinkiibaa layskiin tusay oo isnaceeb oo aan waxba isu ogolayn oo heshiin le oo dufaysan oo hawiye iyo daarood iyo raxan weyn iyo bale isu eryoonaya oo waxba aan isu ogolayn hal xaboo soomaalilan arin soomaalilan mar baydgebigiinuba bicihiina soo ka qaadanaysaan waxa weeye nintiisa dar yaraa tu kale ku dara nintiisa dar yeela baa tu kale ku dara waar soomaalilan inteena hawsheeda gelin oo inan ku mashquulin adeer idinku iscafiya idinkiibaa isxamanaya oo isku maqan oo nacab isku ah oo ilaahiyan isku keendiray ilaahay iskuma keendirana shaydaanku isku keendiray oon waxba isu ogolayn waxa isu ogolyihin ma jirto islaam baan maqlayay farmaajo la dhalatay oo isagii caayaysa dadheer dadkaasaa tiyindiyay markaasaad soomaalilan iyo adduunyo kaleeto iyo u hangaltaagaysa si haddaad u fiiriso inana tan macnaha soomaalinimada jecel soomaalinimada ku faanaysa wax lagu faana ma tihiin dad liita baa tihiin dad liita maxaa tari kartaan gabadhaa dirta idinku kaas idinkii baan heshiin karin maxaa tari kartaa idinkii baa qurun iyo qabyaalad quluubtiina dulaysay idinkii baa gooba goobaystay degaanadiinii koonfur waa mid buu ku leeyay hadhowdii baa lakala baxayaa puntland iyo koonfur iyo soomaalilan baa loo midoobaa runtaa laysu sheeganayo haddii cid loo midoobayo xagga waxa loo midoobaa soomaalilan arrin soomaalilan markuu jiro intaas talyaanigu gumaysa waa isku fikir waa isku talo laakiin waa inta soomaalilan la arkayo weye macnaha qarnimadii soomaaliya waxaa laga dhigay in soomaalilan iyo soomaaliya laysku daro laakiin quluubtii in la dabiibo la dooni maayo quluubtii in la dabiibo la dooni maayo in laysu cudurdaaro la dooni maayo in la walaaloobo la dooni maayo kuwa kan wada degee soomaalinimada aaminsan inay issoo cafiyaan doori maayaan inay saf galaan oo soomaalinimo doonaan oo iyagu iscafiyaan oo dunuubtay kala tabanayaan isu meel dhigaan oo waxay kala tabanayaan meel dhigaan oo wada tukadaan oo qur-aan isa saaraan oo soomaalilan doonaan dooni maayaan iyagiiyoo qalalan oo is-ololinaya oo gubanaya oo ba-ay oo hoogay oo balanbalay bay waxay rabeen in soomaalilan soo aadaan dee maxaad ka faa'idaysaan cadaab kalead la soo aadaysaan in adiina cinda allah alislaam middeeda kaleeto baasha iminka meel walbay gaadhitay soomaalilan iyadii baaba isjiijiidaysaba jeegaan iyo wuxuunbay ka sheegsheekeynaya baryahakan facebook iyagaaba haystaba waa nio waxaa doontaan ka sheekeeya ama jeegaan ka sheekeeya ama wax kale ka sheekeeya gabadha soo sii daaya gabadha soo sii daaya gabar la xidho waa ceeb gabadhaa nion waa ka kululaada ilaaba been xaaraashay marka adduun magac baa ka hadhe gabadhaa soo daaya war cool doonna ha loo garaabo ninkaasu niyo qadar buu joogaa hooyadii muddo ma arag
aabihii allaha naxariisto xaaskiisii mudama arag odaygii dabac caseer ahaa intuu doodooday oo fidiyo dheer duubay baa dadkii ku kaceen filim buu samaynaya laakiin inuu dee gabadha ku samaysta ma ahayn oo ku tiiqsado oo ku taagsado gabadh xabsi ku jirta iyadiiba oo gabadha dee ma aysan ahayn siyaabo kale inuu magaranaysa wixiisa ku raasado xalkiisa ku doonta ahayd moogta siyaabo kale inuu xalkiisa ku doonta ay ahayd marka hadal iyo dhammaantii soomaaliya soomaali baa leh ilaahay ha dhowro ilaahay ha mideeyo aamisoonta ilaahay ha naga saaro quluubta iyadana ilaahay sufuro somaliland markay maqlaan dhegtiisa wada taageen kuwaa kala furdega hadhowdin iyagaa isku leexanay waa ilaahay quluubtina sufur reer waqooyi gabadhaa sii daayanayo hadduun magac baa ka hadhay gabar la xidho meer lagu xidho anuu garamaye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu